wasiirka arrimaha dibadda Iran Muhammad Javad Zarif ayaa sheegay in hadii Mareykanka ay wada hadal doonayaan ay marka hore qasab tahay inay u hoggaansamaan heshiiskii sanadkii 2015 laga gaaray barnaamijka nukliyeerka Iran. Isagoo maanta ka hadlay dalka Maleysiya uu booqasho ku jooga ayaa Zarif waxa uu Mareykanka ku eedeeyay inay ku lug leeyihiin argagixisnimo dhaqaale oo ka dhana shacabka Iran. Waxa uu tusaale u soo qaatay go'aankii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uga baxay heshiiskii 2015 kaasi oo Iran ay ogolaatay kadib wada hadallo socday 2 sano oo ay la gashay dalalka Mareykanka, Britain, Shiinaha, France iyo Russia, Jarmalka iyo ururka midowga Yurub. Kama aanan tegin heshiiska, waxaan weli miis la fadhina 5 dal oo kale iyo midowga Yurub. Mareykanka waxa uu hadalkii 6aad ee go'aansaday inuu ka baxo, ayuu yidhi Zarif. Sidaa darteed, haddii ay doonayaan inay ku soo noqdaan qolka, waxaa jira tigid ay tahay inay soo iibsadaan tigid. Waa u hoggaansamida heshiiska. Trump ayaa aad u dhaleeceeyay heshiiska, wuxuuna sheegay inuu ahaa mid aad ugu wanaagsan Iran, isla markaasina u furay wada ay si fudud ugu samaysan karto hub nukliyeer. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, wararka Star TV.